waxaan dhan karaa wax badan oo farqiya ayaa jira maxaan ku dhahday galbeedka marka la joogo waa cilladii isla shaqayn la'aan maskaxdii iyo diyaar aan u ahayn ninkiiyo maaragtay wax badan shaqadii diyaar u ahayn guriga inuu wax ka qabto gabadhiiyo maaragtay iyadiina imtixaan badan intuu helo qaylo badan oo mararka qaarkood ay dhici karto iyadii ninkeedii inay isku dhacaan taasina ay keensato inay isku adkaysan waayaan ay kala tagaan gacmaha isqabsanayaan bannaanka u bixi karaan makhaayad bay aadi karaan gabadhiisa maad aragtay meeshu doonu la mari karaa mujtamacu lama yaabayo tan laakiin mujtamacigaaba la yaabayaba gabadhiinu qabiib hadduu waddada la maro waaba lala yaabaya ma garatay waxaa laga yaaba gabadha inay jeceshahay ninkeeda aysan ku oran karin oo ku jeclahay hibo cumar iyo axmed sheekh jawaari waa lamaane isjecel isna qaba lamaanahan oo wada aasaasay xarun dhiirigelisa la talisa waa yarnimo ku biirisa qoysaska ama lamaanayaasha iyo daayarta uu u socdo xiriirka gogol xaarka marxaladda guurka ka hor axmed iyo hibo waxay degan yihiin dalka ingiriiska isla markaasna waa halka ay ka aasaaseen xaruntan dhowaan ayay soomaaliya soo gaadheen iyagoo la kulmay soo dhoweyn xambaarsan xiiso iyo farxad bulshada ku nool soomaaliya waxay in badan ku soo noqnoqday wafdi ka socda maamul ama siyaasi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo la soo dhoweeyo balse hibe iyo axmed ayaa dareenkaas iyo marxaladdaasba sabab u noqday inay beddelaan toddobaadyo ay ku safrayeen soomaaliya waana taxiisaha u yeeshay kulamada ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan iyo ee bulshada iyo soo dhoweynta aysan filanayn ee loo sameeyey arrin kale oo taas haddaysan u dhigmin ka sii miisaan weyn ayaa ah cishqiga lamaanayaal isjecel oo soomaaliya oo caan noqday hore umaysan dhicin kobaca farxadda iyo kalgacalkoodana ka sheekaynaya sababaha uu tisqaaday amaba uu guulaystay ku darso oo dadkana la wadaagaya talana ku siinaya sida loo barbaariyo ama kor loogu qaado horumarka qoysaska iyo lamaanayaasha ku dhibaatoobay dhirindhirinta hamigooda iyo kuwa ku foogan inay iminka nolosha wadaagaan labadan lamaane oo bog cusub u furaya nolosha iyo taariikhda jacaylka guulaystay ee soomaalida iyo ka ay ku dhaqmaan wakhtigan oo ay qoyska noqdeen iyo tirada ay bulshada la wadaagayaan waxaa saldhig u ah diinta islaamka iyo sunnaha nebigeenna maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqotee kulamada ay qabteen ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof kuwaasoo ka faa'iidaysanayay talooyinka ay bixinayaan dad ka mida kuwa ka qayb galay kulamadan siiba kuwii ay ku qabteen puntland ayay soo jiiteen khudbadaha afkaarta iyo su'aalaha laysdhaafsaday qalabka warbaahinta soomaalida ayaa warar iyo barnaamijyo badan ka diyaariyey hibe iyo axmed hadalhaynta ugu badanna waxay ka noqdeen fagaarayaasha dadku ay ku kulmaan axmed iyo hibo oo aan la kulannay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey marxaladaha ay isla soo mareen sababaha keenay inay xaruntan aasaasaan caqabadaha ka hor yimid iyo horumarka ay gaadheen iyo weliba halka ay higsanayaan bismillahi raxmaan raxiim marka hore aada baan idinka mahad celinaynaa core films fursadan qiimaha badan leh nagu wareysanaysiin aragtida curinta fikirkan in la sameeyo hay-addan oo la gaarsiiyo dadka farxadda qoyska waxaa iska lahayd dacdishadeyda hibe cumar geelle kabacdi markaan waxyaaba badan oo kala duwan aan sameynay waxaa ugu horreysay oon soo tuurnay wuxuu ahaa love challenge clip yaroo la yidhaahdo oo aad rajaynaya inaad qaarkiin aragteen waxaan kaa ku soo tabinaynay xadiis oo aan rabno dadku inay noloshooda ku dhaqaan gaar ahaan dadka isugu dhowna waa dadka qoyska isku ah yacni lamaanaha wuxuu ahaa xadiiskaasi aan soo dhignay love challengeka tahaadu taxaabu waxaanni markaa laga bilaabo qoysku wax ka bilaabo nin iyo xaaskii ha isa siisiyaan hadiyadda ilaa ay ka gaadayso madaxda oo maaragtay sida idinka hadda puntland doctor cabdiweli gaas iyo xaaskiisa iyo wasaaraddiisa maxaan ku dhahday xukuumaddiisa aan idhaahdo dabcan soomaaliya jabuuti etoobiya meel walay soomaali joogto kenya in laga bilaabo qoys ilaa kor ay u kacdo annagu 20 sano hadda reer leena marka 20 kaas sanaba waxaan ku jirnay alxamdulillah ilaahay ama hadda iskale iloo mahadiya ay tahay sidaan ku bilownay baan ku soconnaa waxaan isweydiinay marka maxaad ummadda la wadaagi kartiin ood uga tegi kartiin waxaa badanoo ka shaqeyna way jirtaa oo horumarinta bulshada laakiin waxa dadka taabanaya noloshooda waa maxay aayad qur-aana ilaahay wuxuu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxadis marka aayaddaas baan dhinac ka galay waxaan idhi nicmad maxaan haysanaa
waxa haystay wax qurux badan waxa qurux badan guriyo ma laga yaabaa inaan hadaad la wadaagtaan inay qurux badnaadaan waa maxay waa isfahanka wakalgacalka isku dhibrinta marka intaasan jeclaanay inaan anagu idinla jeclaanay idinka waa soo gudbina marka taa waxa sababka ahayd ayda korka horeba sidaa axmed sheegay dacwadan ku jirnay horumarinta dadka ummada in la wacdiyo inaa ummada khayr loo horseedo wax la tuso wax loo sheego marka taasi waa iska guud ahaan laakiin waxaan jeclaysanay wax khaas ah meel khaas ah inaan abaarno oo meeshaas uun ka mid dhalinno oo meeshaas madarta ay noqoto wixii dacwadii iyo maarta waxqabadkii uu ilaahay noo abuuray in qof walba sabab uu ilaahay adduunkan u keenay sababtii lagu keenayna wixii aad ku qaban lahayd ilaahay ku soo raacinaya marka ilaaqada naga dhaxaysa iyo maxabada iyo kalgacaylka iyo wanaaga ilaahay nagu manaysta waxaan awoodeena ku keensannay maahan taas waxay noo fudaydisay inaan ka warrami karno inaan u sheegi karno inaan dhalinyarta jiilka yaryar ee ilmahan dhalnay la da'a aan bari karno guurka wuxuu yahay iyo maxabada iyo wanaagga ku jira ayaan taasaan nagu dhalisay waa tahay sida uu sheegay axmed sheekh axmed xadiiska ugu horreeya aad ka hadlayseen iscacaylka iyo wada noolaashaha iyo qoyska ama iyo hadiyadda qaab laisku siin lahaa maxaas idinka soo noqday dareenah dadka wallaahi waa maasha allah maasha allah sawirkaa yar amba kliibkaa yar internetku ku jiraa waa la wada heli karaa love challenge baan u saarnay waxa weeyaan in hadiyada laysa siiyo hadiyadaasi axmed wuxuu hadiyadii igu keenay barkin ay ku qoran tahay waan ku jecelahay marka runtii maaha hadiyaddu inaa dahab laysa siiyo inaa wax weyn laysa siiyo maaha wax yar oo kooban baa qofka siin kartaa oo aad la jeclaan kartaa dumarkuna sidoodaba waxay jecel yihiin maalin walba ilaahay keeno in lasoo xasuusto in wax yar loo keeno in telefoon loo soo diro soo maa johar in maad aragtay sidaas wiilku kolba soo xasuusto soo waco marka waxay nooleynaysaa cilaaqada iyo xiriirka labada qof ka dhexeeya barkintaasi waan ku jecelahay ay ku qoran tahay waxay dhalisay buuq badan dadka qaarkood way ku farxeen dadka qaarkood way yaabeen waxay isdhaheen xataa waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan ninkan weyn ee ilaahay intaa ka dhigay maxay tahay barkinta uula soo shir tegey ma adduunka wuxuu hadiidkeenu waayey soomaali haddaan nahay dad qaniyaana dad qalbiga qani ka ah oo xoolo weyn jecel inaan bixino wax weyn inaan dadka u samaynaan jecelnahay laakiin waxaasi waxaa ka haboon in aan joogto ka dhigno wax yar oo kooban dadka qaarkoodna waxay dhaheen maad aragtay iyagoo isku jajawaabaya dadku iyagoo isku jajawaabayay facebookana way ku jirtaa maxay hayd aniga haddii labada cas ah oo waan ku jecelahay ku qorantahay laysiisiiy way igu filantahay lianna meesha loo socdo maaha shiiga maaha xasuusta waaye in lagu soo xasuusto inuu qofku maskaxdiisaad ku soo dhacday inuu wax kula damcay marka taasaa ka dhalatay dad badan waxay isweydiin karaan haddii hore laydin weydiiyana waa meesheeda carab iyo labadan baa isugu dhowo way isqabtaan hibo iyo weli axmed marna ma isqabteen waa su-aal runtii aan filayo qof kasta inuu isweydiiyo weliba qoys ku jira iyo ku rabaa inuu diyaariyo cabsi badanna mararka qaarkood yani guurdoonka ay ku haysa arrintaasi ha waan isqabanay marar badan isqabashadu waxay qayb ka tahay kala duwanaashaha labada qof marka kala duwanaashahaasaa wax badan ku jira marka waxaad ku kala duwan tihiin ma aha keliya muuqaalka sare waxaad ku kala duwan tihiin damaca doonista yacna aragga fikradda inaad wax soo bandhigto waxbaaad keeni waa laguu diidi maxaad samay marka maad qasbi maad feertami dadka qaarkoodu way qasbaan moogta xoog bay ma aragtay isku dayaan inay qofkii ku mariyaan marka waxaan ku badbaadnay runtii in qofku marka uu wax rabo miiska uu soo saaro in ay jirto arrin ah markeeda horeba aad ku tala gasho ood ogaato qofkani inuu kaa duwan yahay wax aad soo waddo inay dhici karta in laguu diido rag badan waa laga yaabaa inay la yaabaan yacna oo yidhaahdaan muxuu ninkan ka sheekeynaya marka cilmi bay u baahan tahay khilaafka in la maareeyay waa aqoon aniga ihibana aqoontii waan doonanay ee korsaan aadnay waxaan lana baray markaan aniga rabo in aan wax helo sideen ku raadsadaa qaabkee dariiqeen u maraa laynama badin deenaga laynama sheega waxaa jirta in soomaalidu maamahaha qaar waxaa jira wanaagsan qaarna waxay moodaa inay dariiq si la tilmaamo xun ay tilmaamayaan waxaa jirta maamaha tirahda nin iyo naagtii colna maaha nabadna maaha waasaas waas maamahaha la sheego marka dhanka diinta la fiiriyo inay yihiin mid aan fiicnayn arrintaas inaad dadkii dad dabeecadda aaminsan baad wax u sheegaysaan inaad ka saartaan oo aad ka dhaadhicisaan inteen legbeed ku qaadato kaedi marasa
annaga horta waxay maamadaas horta hortay baxdeen annagoo nijirin yaana way naga horreysay ee ila maanta dadka qaar way ku dhaqmaan gaar ahaan geeska Afrika waa lagu dhaqmaan waxaan la lahaa marka maamadaasi waxay ka hor imanaysaa sunnadi oo hadii sida loo qaato yaana tooska ah ninka naagtii nabadna ma aha colo ma aha maxaa lagu wada nool yahay marka haddana nabadna jirin colaadana jirin yaana waxa ka duwan ee lagu nool yahay waa maxay in colaada sida looga baxo iyo isku dhaca sida looga baxo colaadna lama dhigi karo waa isku dhac waa runtii isku dhaca sidii looga bixi lahaana in la barto unbay u baahan tahay ya waxa weeyaan haddaad ogtahay inuu qofkani qof kula mid uu yahay haddaad aaminsantahay qofkani qof ka hooseeya oo maad rabtay wanaag adigu aad u samaynaysid isaga dhankiisa waxba ka imin haddaad tahay saa doontaad ula dhaqmi laakiin haddaad ogtahay inuu qofkan garabkaaga yahay midig ood ka maarmayn isaguna uu kaa maarmayn si waxaad ula dhaqmi qof kula siman ma garatay ayaad ula dhaqmi dabcaaguna uu isbedeli doona waxaad utihiin dadka ugu horreeyay ee hadda in waqtigan iminka cusub ama qarnigan soomaalida aragta si dhaba in isku jecel waliba in saa sheegteen dhanka diinta iyo dhaqankeena suubanna waarsaligu yahay labadinana waa sheegteen inaad diinta marka hore aad siidinayseen oo qeyb ka qaadanayseen waxaa jirtay baan ku weydiinayaa ninka ragga ah waxaa loo ogol yahay inuu guursado afar gabdhood hadda waxaa tihiin labadiinna unbaa isqaba oo xaaji weli kale ugu guursaday hadday arrintaasi timaado oo uu sheekh axmed guursado dumar kale sidee u arkaysaayo mise dareenkii dumarka ku badnaa waa weli waa jira horta dareenka waa dareen dabiiciya ilaahay baa ku abuuray qofka bilaadanka qofnaha weyneyna ma jecla ninkeega in lala qaybtamo taa maskaxdaa lagu hayo marka maxay keensanaysaa taa marka maskaxda ku haysid inaad ogolaatid in xanuunka iyo dhibta ay dareemayso gabadhu marka lala guursado inaad fahantid maxaa ka maqan biilkii waan siiyay maxaa ka maqan waan usoo hoyday guriga waan imaadaa looma baahna waxaani hoyasho iyo biil maaha waa qalbiga wax ku jira xanuunka qalbigu ka imaanaya guurka labaad markaan usoo noqdo waa wax ilaahay jideeyey oo ummadda muslimiinta loo fasaxay inay afar guursadaan waxaan ognahay diimaha kaloo dhan boqolaal bay guursadaan ma garatay diinka islaamku wuuba xadeeyo waa diinka keliya afar ku soo koobay ma garatay kuwa kale hinduuska iyo dadkaa kale waxay doonaan bay sameeyaan toban buu la guursan boqol buu guursan hadduu doono cid ka celinaysa malahin ya marka waxa weeyaan guurka labaana sabab walaalkay sabab baa loo sameeyey sababta loo sameeyey waxa weeyaan in la ogaado maaha in waan iska doonay uun maaha anigu waxaaban jeclahayba gabdhaha inaana la weydiin su-aashaa ragga la weydiiyo war maxaad u guursanaysaa maxay tahay baahida kuu geysa inaad guursatid ya wax badan uu axmed aniga iga heli karo hadduu ka tallaabsado gabar kale ka doonto waxa weeyaan macno ma samaynayso laakiin wuxuu ani iga waayay hadduu qof kale ka raadsado anigana waan ku sabrayaa markaa waan ku sabrayaa waan ogolahay ta kale ee khaaska ah ta kale khaaska ee labadeena dhexdeeda marka loo yimaado aniga axmed waan ka hadalnay guurka labaad wax dhib aanuguma hayso waayo heshiis baan wax ku nahay waxbaan heshiis ku nahay waxaa wax khalda waa sida wax loo samaynayo shayga maa waxa xun waa qaabka loo samaynayo iyo sida lagugu imaanayo wax lagugu tusaayo gabdhaha wadnaha la goynayo ee maaragtay iyadoo saddex bilood ba la qabin la guursanayo gabdhaha iyadoo maaragtay ilma imka intay dhashay lala guursanayo gabadha ogaanaysa intuu qabay inuu reer kale lahaa waxaasoo kale waa akhlaaq xumo ogolaashaha waxaa ka horeeya doonis axmed horta ma rabaa inuu guursado axmed hadduu rabo inuu guursado waxaa heshiis noo yaala inuu ani iga bilaabo inuu ii sheego inuu aniga i karaameeyo inuu maad aragtay yidhaahdo hibooy anna waan ku jecelahay baahidaasna way haysaa qof sida ii karaameeyo uma maleyaano inaan xumaynayo midka ugu weyna jira waxa weeyaan jacaylku qalbigu ku jira jacaylkuna mararka qaarkood waxaad moodaa qalbiga wixii ku jira inuunan qaybtamin u qaybsamin laakiin qofku kama dhigna haddii uu qof labaad guursado inuu qofkii labaad uu guursaday uunan jeclayn nebigu haween badan buu lahaa sala allahu calayhi wasalam mid kastana iskeed buu jeclaa moogtahay qaarna uu sii jeclaa levelay kala lahay marka horta dadku inay fahmaan baa muhiima taas midda labaad sida ay hiba inoo sheegtay guurka labaad wuxuu ku xidhanyahay doonis iyo damac raggana waxaan u sheegayaa gabdhuhu inay ogaadaan ragga damac kama dhammaado adoo qaboba maaragtay gabar kalena dabci gabdhuhu inay bartaan baa rabaa maskaxda ragga maxaa ku jira maskaxda ragga waxaa ku jira gabab baa u sawiran bilicday aada u jecel yihiin gabar soomaaliyeed ee la qabo ninkeedu uuna la guursanin horta bilicda ha ku dadaasho inay bilicda ilaaliso oo sidii markii la shukaansanayo kasbato iyo qalbigiisa inay kasbato oo ah akhlaaq wanaag iyo dabc wanaag
أنا واحد كفر حسنا هاي واحد أنا كشة كينيني ما كشة كيس كنتي قبله خيال واحد ككيانان وحلا غدا يا كريس واحد لما أنا قيمة يو قبله منك سومالي يوح أمسيه كاركود حي أمسيين إن قبله بليهين وكيل الشيء هذا قصدي ما رتي لبي تمن جيل قبله لقي بحني قبله لبي تمن جيل كبحي محيط الشيء ده اسمه والي كرتيد ما رتي ماشي فريسوي ما كوحان أرن لها دم عيسى منكو هلا ودا قبله هذا يبكو كيانا يسوع أمارتي نوكو قرحيو فرصة سجليو كم مالها كذا كيانو فرصة ماذا إسأ على مرة فرصة إيه نصري ما قرأت أني أنا ده وابد هي كذا هادو دوا ما يترسمه بركة هلا سوقي دوا عن طور إذا كذا كذا هذا دوا واحد ترتا إن رمين وديو إن ده إنه كذي بدأ كتف معدن مر كورنا كله ده بدأ كتف تان سدا إن بدن كعينين واحد ترتا دول والكوها أي كوها يسوع een dadka dibadda dhaqanka dibadda yaala iyo kan gudaha idinku wacay gelin baad iyo kulan ba khasmaysan dibadda gudahana way idinkii midna muujisan soo maray garowna way idinkii kulan ku qortay maxaa ay ku kala duwan yihiin processka dibadda iyo processka gudaha jooga oo marka la fiiriyo dhanka een maxabada isku xidhnaanta kala kacalka ma aha dhanka kale nolosha horta een su'aal kasto la isweydiiyay iyada kaliyeed baa buug laga qori kara oo meel badan oo way balaaran tahay waxay ku kala duwan yihiin koow cimilada labo een dhaqanka halkan dhaqan Soomaaliyeed ba yaal oo waalidkii ba jooga oo waxa jira ixtiraamkii iyo qadarintii ba jirtaa iyo bulshadii la ixtiraamayo halka bulsho Soomaaliyeed oo aad u tira badan ma aha yaacni bulsho Soomaaliyeed kaliya ma aha waa bulshooyin isku yimiday oo kala duwan waxay ku kala duwan tahay halkaas waa cidlo halka qaraabadii dadkii ba kula degan halkaas ixtiraam badan ma jiro oo labada qof ay is ixtiraamayaan haddii Soomaaliyeed muslimiin ay yihiin مركز قاركود محيلي هدي أي احترام لهين ويل يسوع دري ما نجرب في يسوع دري وحير شيخ بتكي اللي جيس كأفريقي جوجو علم بغل لهين وولي بادي جوجي ولو ليش هو غفى هذا قالوا أتقي فرين ما بيعجل هو ما أنتوا علم جي يوحك الصباح هيستا فصلا بغلنا هيستا مركي مو إسفريا ما ين كوي هراء هبقى أنا أتقي هذا ده دونانة ما ين المعركة دينا عينك كيف يعني دينا مركز يكتب صح وحنا كرا wax badan oo farqiya ayaa jira maxaan ku raadaa galbeedka marka la joogo waa ciladii isla shaqeyn la'aan maskaxdi iyo diyaar aan u ahayn ninkii ma aragtay wax badan shaqadii diyaar u ahayn guriga inuu wax ka qabto gabadhii ma aragtay iyadina imtixaan badan intuu helo qeylo badan oo mararka qaarkood ay dhici karto iyadii ninkii inay isku dhacaan taasina ay keensato inay isku adkeysan waayaan ay kala tagaan dadka dambada jooga waxa u fudud jacayl inay jilaan wixii aan idaan war waxa la sameeyo sida la sameeyo waxa la sameeyo way sameyn karaan gacmaha is qabsanayaan banaanka u bixi karaan makhayid bay aadi karaan gabadhiisa ma aragtay meesha doono la mar kara mujtamacu lama yaabayo tan laakiin mujtamacu baa la yaabaya gabadhiinu qabiib hadduu wadada la maro waa la yaabaya ma garatay marka halkan jacayl in lagu jilay inay adag tahay u maleeyaa laakiin halkan faa'iido waxa la qabaa in reerku uu badbaado laana wuu waa la ilaalinaya waalidkiiba ma aragtay lix jacayl ka qaba halkaas faamiyey ma haystaan oo waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkii ma joogan laakiin waxa u fududeynaysa inay iyagu haday isfahmaan way ku badbaadayaan iyagu haday isfahmaan way ku badbaadayaan baas leh runtii khudbadu xasaas bay ahayd runtii aad bay xasaas u ahayd oo waxaba iga soo dhex baxday in dadku inay runtii ay magaranaysa jacayl u baahan yihiin waxa iga soo dhex baxday dadku inay magaranaysa jacayl iyo naxariis ay ku jirto laakiin ay ku jirto xooga is adkeen markii laga yimaadaan ay ku jirto xooga inay rabaan casharo iyo tareen iyo toobar yaani sida ogsoonahay markii la dhaho hooyooyinkeen ama dadkii anakana dhalay runtii waa la iskuursaday jacayl meel lagu dhigay wax lagu dhigay meesan arkinin meenii nolol baa la soo wada maray laakiin jiilkan maanta la joogo maanta teknoolojiya casri ah jirta wax walba maanta is bedeshay ilmaha markuu ba saa u qaangaaro ama aad u soo dareemo inuu qaangaaray baa waxaad ka dareemaysaa inuu qofkan isla markiiba u baahan yahay baahi iyo dareen uu dareemayo uu u baahan yahay inuu dareenkan iyo baahida meel ku guto isla markaasna uu rabo inuu reer iyo xaas sameeyo horta dadku de markayna arkeen qaarkoodna way la yaabay qaarkoodna way ku farxay labaduba way jiraan hadda dhow baan sheekh kulanay runtii bulshada Soomaaliyeedna caanka ahoo laga dhex yaqaano wuxuu noo sheegay mowduucan aan bilownay in uu bilaabay dood fara badan dadka qaar baa ma aragtay waxay yihiin dad ku adag dhaqanka oo waxani ay u arkaan wax cusub oo ma aragtay reer galbeed inay tahay
dadka qaar baa waxay u arkaan inay tahay wax badbaadinaysa oo soo celinaysa qoyskii wanaagsanaaba isku hayntiisii. Marka way jiraan, way kala duwan yihiin, laakiin annagu weli wax yacni dhibaato ah kalama kulmin, wax nacaybtinimo ana kalama kulmin, waana soo dhaweynay labadaba. maxaa yeelay bini'aadamka hadde ka kooban ba kala duwanaasho. aad baan ugu faraxnay runtii in uu mowduucani bilaabo dood iyo sheeki iyo inay qoys ka bilaabato ilaa ay gaadho meelaha dadka hogaamiyaasha culimada dhexdooda, waxaana ka soo bixi doonaan rajaynaya inay meel isugu ururto dhinac u baxo. dadka laakiin saameynta ugu badan kugu leh oo kale waxaa ka mid ah qoyskaaga oo kale sida aabbaha, walaalada, caayladaada ama qarabadaada, kuwaasoo kale se u arkeen? horta runtii taageero weyn baan ka helay, taageero weyn baan ka helay iyo duco. laakiin dee boqolaal maadaama ka maqannahay boqolaalkood lamaana wada hadal, intii aan ka helay informationkooda waxay ahayd positive, yacna wax ijaabiyo wanaagsan way noo soo duceeyeen, ducadu waa cajiib. soo waxaa moodaa gabdhaha soomaaliyeed ama soomaaliya dadka maanta jooga burburku inay gabdhuhu hadal hays ka dhigteen ifur, yacni xoog ay u noqotay gabadha inay ifur. soo wixii iigu qosolka badnaa aan ka faa'iido waxay ahayd, waxay tiri ifur waxay ka wadaan ifahan, yacni gabar hadday ku tiraahdo ifur waa ifahan. soo marka aad yacni aad bay muhiim u ahayd barnaamijkaas inay raggana ay dhegeystaan oo gabdhaha markii ay xoog ay ka dhigtaan, yacni xeelad kalama haystaan ma ogtahay, ay xoog ka dhigato tiraahdo ifur inuu u fahmo ifahan oo runtii dhaqmaad wanaagsan uu siiyo. anagu cilmi baan faafinaynaa, dad baan wax baraynaa, ma garatay, na arkoona maqla ma lihin, ma garatay, wax annaka inaan dareenka iyaga iyo wanaagga naga dhexeeya ummadda ay arkaan ma u baahnin taas, mana soo bandhigayno, laakiin in reeraha la badbaadiyaan rabnaa. marka waxay noo arkaan dad macalimiina oo wax baraaya, aad bayna u soo dhaweeyeen, aad bay u soo dhaweeyeen, waana lagu farxay, waana qorshe culus, yaana la moodi inaan wax fudud galnay, wax aad u culus baan faraha la galnay, oo dadku maad ragtay weli conservative ay yihiin, ay qaarkood sida axmed sheegay ay moodayaanba, waxaan inuu qurbo ka yimiday, wax qurbo ka yimiday ma, waa diinkeenni, diinkeennu baan boorka ka jafaynaa, aan ilownay iyo dhaqankiisuu banaa, ma garateen. marka waxa weeyaan wax dhibaata kalena maan kulmi, ilaahay uu noo fudaydiyey, wallahi ilaahay noo fudaydiyey, istiqbaal wanaagsanna waan helnay, ummaduna waa soo dhaweysay, qof yallaba wuxuu sheegana wax macno ku fadhiya ma. soo aad baan ugu mahadcelinayaa sheekh axmed jawhari iyo maama hibo. waxaan leeyahay insha allah dad badan ama guryo badan yani runtii barnaamijkiina way ku intifaaci doonaan. waxaana kaloo ka codsanaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ay soo laabtaan. waxaan kaloo ka codsanaynaa in mujtamaceena ama madaxdeena ama dadka runtii shuyuuqdeena inay barnaamijyo iyo macaahid ay sameeyaan. hadda tusaale ahaan aniga ka caysha ahaan waxaan sameeyaa ama waxaan tababaraa dumar, waxaan baraa cunnada, waxaan ogaaday cunnada inay qayb ka tahay waxyaalaha lagu soo jiida qalbiga ninka. soo marka gabadhii haddii ay cunnadii baratay ay ninkeeda kusoo jiidan karto, halkaana diinta iyo ay ka baratay yacni xuquuq soo jeenka wuxuu ahaa, runta guri ma burburin. wax badan bay ka bedeli kartaa markay dhegaystaan talooyinka lagu wacyigelinayo faamiliga jira iyo kuwa isdoonaya iyo kuwa rajadoodu tahay ku haminaya inay isguursadaan. wax isku keeni karaa ama isku soo dhaweyn karaa wix kastoo dhexdooda ka jiray oo inqilaabo. cun jeceylku inuu jiro baan aaminsanahay, yimaadana markii labada qof qoys samaystaan gudaha gurigu ka dhex yimaada. markaas waxaa laga yaabaa gabadha inay jeceshahay ninkeeda aysan ku oran karin oo ku jeclahay. waxaa laga yaabaa hadduu ku dhaho tusaale ahaan waa ku jeclahay inuu yiraahdo aniga ma maxaa ii jeceshay, ama hadduu dhunkado oo ay dhunkantoo kale inay tiraahdo anu kitaab miyaan ahay maxaa ii dhunkanaysaa. soo marka jeceylka wax jira waaye, waana loo dhintaa haddii la rabo in loo dhinto, waa loo dhintaa jeceyl. waana wax jira, waana aaminsanahay, waxaan aaminsanahay hadduusan jeceyl jirin in runtii aysan guri jirin. yacni jeceyl guri aanan oolin runtii guri maahan, waxay noqonaysaa guri baahi lagu guto islamarkaasan ilmo yani ilmo keliya la iska dhalay noqonaysaa. laakiin hadday jeceyl jirto runtii horumar badan. hadda tusaale ahaan oo kale nin gabar iyo wiil isqabo oo kale jeceyl hadduu dhex yaalo gabadhaas ama wiilkaas horumar badan buu gaaraysaa. waxaa la yidhi kullu rajulin cadiim wara'ahu imra'a, nin walba oo wax ah maanta ama nin walba oo wax ah waxaa ka dambeysa haweeney baa soo saartay, sidoo kalena gabar walba oo wax ah nin baa ka dambeeya.